بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة waxaan ugu magacdaray dadnimadaadu waxay u dhaxaysaa haa iyo maya. shakhsiyatuka bayna laa wa nacam. noloshu qofka ibni aadanka sida lili waa madaniyu dabci. dadku way isu wada baahan yihiin. qof keligii ma noolaan karo. dadka inuu wax la wadaago waa laga maarmaan. marka dadka uu wax la wadaagayo daa'iman waxbaa la iswarsadaa, waxbaa la isweydiiyaa, waxbaa la iska doonaa. kama dhammaanayso inuu qofku yidhahdo laa, inuu yidhaahdo ama inuu yidhaahdo haa. laa ama nacam, amba haa iyo maya. labadaa midna kama dhammaanayso. wixii inta aan ahayn waa un lagooyo. marka dadku inta badan hadduu qofka uu badiyo nacam haa, wax walboo la warsado, wax walboo la weydiiyo, wax walboo loogu yimaado, de wixii waajibaad ahaa oo ilaahay uu saaray ama wixii xuquuq ahaa ee nidaam ahaan loogu lahaa, dee taa warka ma jiro. qofku inuu ogolaado way iska dhiibo. wixii inta aan ahayn qofku hadduu nacamta uu badiyo, dadku waxay ku tuhmayaan inuu yahay nin ahbal ah, aan waxba kala ogeyn, gabi ah, doqon ah, oo daa'iman wa abadan kama yuqaal laa yuridu yada laamisin, macnaa gacantii soo taagtaba ma celiyo. nin aan laga aqli badan yahay oo waxba aan diidin. ha noqoto waxaasi wax asaga u daran ama wax asaga u roon, wax dhibaato u imaanaysa ama waxaan wax imaanayn. daa'iman wax walboo la weydiiyo nacam. marka dadka waxay ku tuhmayaan inuu yahay nin dabaala oo aan waxba kala ogeyn, oo hadba qofkii raba meeshuu doona u kaxaysanaayo. haddii qofka uu laa maya uu badiyana, dadku waxay ku tuhmayaan nin adag oo qaab daran, oon waxba aan ahayn, oo wax walba diida, oo waxba aan loogu soo dhawaan karin, oo sacbul mirahaasa dhaqankiisa uu adag yahay, dabcigiisa uu adag yahay, oo daa'iman waa naga daaya. ninkaas maxaa lalahay mayadiisa fara badane. dadku marka daa'iman kuwa waxa laga yaaba xataa marka qaarkood waxa aada diidayso inay yihiin wax adiga haddaad samayso maxaa lalahay dhibaato kaaga imaanayo ayaa dhici karaysa. mar dadka intaa fiirin maayaan, keliya waxay fiirinayaan kelimada aada leedahay maya. laada aad tiri waxaway banaankaa lagu tuuraya. qof macnaa mutaham baa tahay ilaa aad ka sugto inaad maxaa qof akhyaar aad tahay. laakiin markaad nolosha fiiriso kama maarmayso inaad marna nacam aad tiraahdo, marna aad tiraahdo maya. sabdadnimadaada ayaa meesha ku jirta. haddii ka dadnimadaada ayaa dhumaysa. inaad nacam tiraahdo oo aad meeshii ku habboon, meeshii u qalanta, qofkii u qalma, qofkii mudan inaad tiraahdo nacam haa. macnaa qofkaad nacam oranayso haa oranayso waa qof garanaya, qadarinaya, agtiisa qiimo ay ku leedahay kelimadaasi. marka nacam aad tiraahdo ama haa aad tiraahdo, qof kelimadaasi qadarinaya oo qiimeynaya oo agtiisa ay ku weyn tahay oo garan kara hadhow maxaa lalahay mustaqbalka hadii xataa uusan maxaa lalahay ogaan kara maxaa lalahay maalintaa kelimada nacam aad tiri meesha ay uga soo baxday, waxay u tartay, waxay u anfacday. marka agtaada hadhow maxaa la agtiisa qiimaad ku yeelanaysaa. qof sharfoon baad noqonaysaa, qof qiimalaad noqonaysaa. kelimata nacamna laana aad tirahda qofkii mudan. dadka qaarkood axwaasha qaarkeed, xaaladaha qaarkood waxay ku mudan tahay, ay ku qiimo badan tahay inaad tirahdo maya, yeeli maayo. sababto ninka kan kula hadlaaya ama wax kaa soo doontay ama wax ku raba inaad maxaa lalahay, waad garan kartaa qof agtiisa maxaa lalahay qiimaha maxaa lalahay in la yidhahdo laa aad tirahdid, oo uu ku ogaado nin shaksiyad leh oo qiimo leh oo go-aan leh oo ra-y leh, waa laga maarmaan. marka dadku marka way adag tahay. marka qof oran kara wixii habboon oo qiimo leh
de waxaan ka hadlayna maaha wixii waajibaad ahaa oranaya nacam haa wixii aan habboonayn ee uu ogyahay inay wax qaldan yihiinna ambase maxaa lalahay dadnimadiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo maxaa lalahay sharaftiisa wax u dhimaya maya iraahdaa dadku way adag tahay qofka oran kara walidaalika dadku inta badan waxa ay maxaa lalahay ay daa'iman isku dayaan inaanay ku oranin haa ama ayn ku oranin maya inuu qofkuusan ku oranin haa ama qofkuusan ku oranin maya oo uu ku yidhaahdo mathalan waa fiirinaynaa uu ku yidhahdo bal waa eegaynaa inuu ku yidhaahdo bal waxba halaabi maayaan dayib waxba halaabi maayaan waa eegaynaa waa fiirinaynaa haana ma aha mayana ma aha marka qofkii dhan waxay ku xiraysaa wareer dadka qaarkood marka adiga ayay dadka qaarkood markaad tidhaahdo qofku nacam dadka qaarkood iyagoo nacam yiri xitana balantii ay ka baxayaan masalan qaraan baa lagu imaanayaa arrin taageeraa lagu imaanayaa waxbaa lagu imaanayaa wuxuu leeyahy nacam hadhowna wixii kasoo bixi maayo marka qofkii aad kula nacam ku tiri haddana aad ballantii aad uga baxday oo aadan u sheegin hadhow qalbigiisii waxaa galaya dhibaataa gaaraysa soo garin markaad tiraahdo maya markaad tiraahdo qofkii wax kaa doonayay ama ra'yi kaa doonayay ama mowqif kaa doonayay ama xoola kaa doonayay ama wax doonta ha noqotee wuxuu ogaanaya khalaas ninkaasi waa quursaday oo ah inuusan meesha waxba ka soo soconin so markaad nacam tirahdana qofkii waxawey wuxuu kaa sugayaa wixii aad nacam haa ku tiraahday inaad oofiso oo ballantii aad ka baxdo ayuu kaa sugayaa haddaa marka aad kasoo bixi weyso cudurdaar rasmina aad keeni weyso qofkii wuxuu kugu tuumayaa inaad tahay nin aan akhyaar lahayn oo aan ballan lahayn oon cahdi lahayn waana sida ay tahay marka haddii laakiin qofku uu ku yidhaahdo waa fiirinaynaa waa eegaynaa macnaheedu waxa weeyaan mashaakil buu kugu riday talow ma ogolyahay talow ma diidan yahay talow maxaa waxbuu kuu qaban karaa talow kuuma qaban qofkii marka waxa weeyaan qalbigiisii waxaad ku xirtay wax aan dhammaad lahayn oo hadhow marka ay keeni karto xuqdad iyo dhibaata ay keeni karayso marka walidaalika dadku qofka ku yidhahdo niyo anigu waxaan waa qaban karaa marka haddaad tirahda waxa kan waa samayn karaa waa inaad samaysaa haddee waxay doontaa kugu qaadato walidaalika maxaa la dadkii hore waxay ohan jireen qofka hadduu ballan qaado diintana way kamid tahay inuu ballantiisa uu kasoo bixo oo wixii uu ballan qaaday uu oofiyo diinta ayay kamid tahay maxaa lalahay wixii uu ballan qaaday inuu hadduu kasoo bixi waayo dee sifa min sifaati munaafiqiin buu yeelanayaa markaad qofka aad tidhaahdid maya waxa laga yaaba inuu kaa xanaaqo laakiin aakhirkii waa heshiinaysaa ilaa qofka waxaa dadka qaarkood waxa ku tisaniyo wax xasaanaa wuxuu kuleeyay waa qabanaya waxa laga yaaba inay sanado iyo bilo iyo isbuuco uu iskaa dawla wareejiyo kadib aakhirkii ku yihahdo niyow maxaa naftaad aad quursato ood maxaa iskaga tarto niyow ninkaan nin ilaahay ka cabsanayo nin beenaalo kadaa beenaala waayo laakiin qofku markuu yihahdo laa uu ku yihahdo khalaas waad ogaatay waxa aad rabtay macnaa qofki haddii xataa aad u xanaaqdo waxa laga yaabaa inaad hadhow aad ogaatid ninkaan laa wuxuu ku yiri waxaan uu awoodiisa muusan ahay midna nacam buu ku yiri wuxuusan qaban karin buu kuu ballan qaaday haddana ballantii waa uu kaaga baxay marka shaksiyada quruxda badan waxa weeyaan inaad nacam tiraahdo wixii aad kari karto meeshii mudan aad dhigto tirahdo nacam laana aad siiso u taagto qofka istaahila oo in la yidhahdo laa mudan inaad ku tirahdo waa diido taa marka waxay keenaysaa qofka waxay keenaysaa qof shaksiyad leh oo qiimad leh oo dadku ay ku tashanayaan ama ay ka tashanayaan oo dadku ay ogyihiin waa ninka hebel la yidhaahdo haddii wax loogu tago ama wax war cad baad ugu tagaysaa oo ha ah ama warba cad baad ugu tagaysaa oo laa ah oo aan ka gabasho lahayn sidaa daraadeed waxaad noqonaysaa qof mujtamaca qiimo kule walidaalika inta badan dadka mujtamaca dhexdooda problemka iyo dhibaatada iyo waxa weya waa dadka aan mawaaqifta lahayn oo aan oran karin nacam marka loo baahanyay oo aan oran karin laa waqtiga loo baahanyay martaa marka waxay keenaysaa in shaksiyadiisi ay noqoto shaksiya aan qiimo badan lahayn mujtamaca dhexdiisa marka aan isku dayno inaan barano aan dhahno nacam wixii aan awoodno nacam qofkii mudan nacam qofkii istaahila nacam qofkii maxaa lalahaa heerkaa arrinkaas iskale laana aan siino qofkii istaahila aan ku dhigahno qofkii aanan maxaa lalahaa aan qadarinaynin laa waxay tahay laa aan ku dhigahno qofka ismudaya inuu waxyahay aad tiraahdo aniga waa dadi haddaba saali allaga naga dhigo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu